aadan axmed cilmi dhoola yaro oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xisbiga talada dalka ayaa kulmiya, waxaana uu xisbigaasi ku eedeeyey inay hantidii ummadda ay ku isticmaalayaan ololaha. Sidoo kale aadan axmed cilmi dhoola yare waxa uu ka hadlay safarkii ay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka kulmiya ay ku tageen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Siyaasi aadan axmed cilmi dhoola yare oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore bahdan saxaafada iyo warbaahintaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dadweynaha la daawanayaba. Waxaan doonayaa arrimo dhowr inaan ka hadlo. Arrimahaas waxa ugu horreeya, shalay waxaynu ogeyn xisbiga kulmiye waxa uu dabaaldeg u tegey gobolka Awdal magaalada Boorame. Waxay ku faaneen sidii ciyaarihii adduunka ee la ciyaarayay, labadii kooxood ee isu soo baxay ee ku tartamay garoonka, in ay iyagu ku badiyeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Nasiib darro, xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu dhaqaalihii dalka iyo cashuurtii ummadda waxay ka doorbideen inay ku iibsadaan cid taageerta oo ay dhaqaalihii dalka ku burburiyaan oo ay waagii beriba ku bayactamayaan. Waxaan leeyahay, kooxaha adduunku lacag laysa siiyo kuma kala badiyaan, ee ciyaar bay ku kala badiyaan. Marka waxaa idinla habboon inaydan ku kaambayn garayn oo idan ku faanin kooxaanu iibsanay oo aanu ku badinna. Taasi waa foolxumo weyn idinkoo dhaqaalihii dalka, dadka, bulshada danyarta oo burbursan oo baabaasan, oo aynu ognahay abaaraha soo maray in waagii beriyaba dadka xisbiga wadani ku jira lagu baayactamo lacag intaasaanu ku siinaynaa ka soo baxa. Waxaan kale ka hadlayaa saaxiibka Cali Guray. Waxaan leeyahay, nasiib darro, horta nin damiirkiisii iyo dadnimadiisiiba iibsaday oo haddana waagii beriyaba taagan warbaahinta oo dad kale oo xora oo karaamo iyo sharafba leh oo qabyaalad iyo karaamaba ka xoroobay ka caayaya warbaahinta, waa nasiib darro. Bini aadamka Ilaahay baa wuxuu yidhi, walaqad karamnaa bini aadam, bini aadamka Ilaahay baa karaamo u yeelay, iib maaha. Taasi waa taa. Waxaan kale leeyahay, annagu haddaan wadaninahay dadka naga baxa ma cayno. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan xora, siduu doonabaa ku tago kulmiye, laakiin waanu hambalyeynaynaa, waayo taageerayaashaydana way badan yihiin. Ilaahayna annagu waanu kaashanaynaa, ee lacag kaashan mayno. Talabaad, waxaynu ognahay dhallinyaradii waddanka ee wax u baratay jaamacadaha ka soo baxay, waxaynu ognahay xamar bay ka buuxaan. Halkan waxay uga yaaceen waa wax tahriibay iyo wax muqdisho tigay. Ta kale waxaan ka hadlayaa afhayeenkan madaxtooyada, waagii beryaba wuxuu ka hadlaa caafimaadka madaxweynaha. Waa maruu yidhaahdo madaxweynaha oo cagihiisa ku socda ayaa ka soo degay airboardka, dee annagu marnaba maanaan odhan madaxweynaha la sidaa soo degay. Marka waxaan leeyahay, karaamada madaxweynahana waxa u dhimina, afhayeenadiina xukuumadda u hadlaa, ee mid walba caafimaadka ka hadlaya madaxweynaha, caafimaadka iyo xanuunkana Ilaahay baa keena oo Ilaahay baa iska leh. Ta kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan arkay wasiirka madaxtooyada oo lahaa wafdi ayaana lagu marti qaaday, sacuudigana marti qaaday, oo shan wasiir baan nahay. De horta wafdiga la marti qaado iyo wasiirada la marti qaada ee adduunku marti qaado ama dalalku marti qaadaa, dhuumasho kuma baxaane warbaahinta iyo transparent iyo si baahsan oo ummaddana ay ugu bashaareynayaan halkaasaanu tegaynaa ayay ku baxaane, dhuumasho dhabar ku muuqda kuma baxaan. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay xoolihii arigeennii waxaynu maqalnay oo wasaaradda xanaanada xooluhu inoo sheegtay waa la furay. Furitaankii xooluhu wuxuu noqday tobankii cishee xajka, oo sidii ceel laga dhaansanayo inta toban cisho xoolihii la iibsaday dabeedna la yidhi waanu xidhna, markaanu doonnaa inaga furayna, marka doonnaa inaga xidhayna. Wasiirka madaxtooyada iyo wafdiga uu kaxeeyey halkaa tagu leeyahy waana la casuumay. Hadday dhab ka tahay xoolihii ha soo furaan, oo Soomaaliland way ayiday Imaaraadka iyo Sacuudiga, annaguna waanu ayatana, laakiin caalamku waa maslaxad, waxbaa lagu kala bedeshaa. Dee xoolihiinnina iyo dadkiinnina way baktiyayaan oo way xidhan yihiin, taageerana Sacuudiga waanu u muujinnay.
وحس قبطه معها مركا هدي اللي وفد بان كوبا حنوا انا مرتي قاده حوله ان ويلو نو جبوت بي كدوفان ميلا كلو خلدن بي كدوفان حسو فران وانا عيبنا وين اغو تهي طبعا عشو حجكا اي حولي بالا فران ولا حري تاسي امد وحا كوانا اكسنان لهيد iyadii aanay waxba aqbalin inay xoolaha xajka la diro sababtoo ah in koro waqti hore xoolo way naga xidnaayeen uma baxtiyeyno cad qoodeedna ma qaadanayno karaamada iyo sharafta dadkana way ka weyn tahay xoolihiina marna waan xidheena marna waan fureyna taa waxaan leeyahay dadkana uma dhah uma baxtiyeeyaan uma la dhimanayaan ee talabaad dadweynaha ama qurba joogta waxaan leeyahay oo aan ka codsanaya in badan baa qurbaha joogtay waxaan jeclaan lahaa idinkoo waxyaabo kale oo ama qabyaalada ama ma garanaysaa siyaasada kale ku habsaama bal xoolahan dalka suuq u doona oo xoolaheenna iyagoo nool u la dhoofinayo ilaa yowmadiin ee maalinna albaabkana lagu xirayo maalinna laga furayo bal market u doona inta la qalo xoolaha lagu diro sida caalamka xoolaheenno qalan ee Yurub loo diri karaya Afrika Asia loo diri karaa adduunka meel wal oo carabtaas inuu diri karaa isagoo neefkii oo qalan la diro bal suuqa doono oo ilaa maanta aqoon iyo waqti dheer iyo dad fara badan oo garanaysa intaba way joogteen qurbaha waxaan idin leeyahay idin ka codsanaya dadka idinkuna inta u tara horta marka si tartan xalaal loo tartamayo ee sida caalamka loo tartamayo waxaan ognahay Kenya maanta wixii ka dhacay Afrika iyo reer Soomaaliland kuma tartami doonaan dad la iibsado tartan xalaala oo maxay ahayd garoonka la isugu soo baxo oo dhaqaalaha ummada waxba lagu iibsanahay waan ku tartamaynaa waxaan nasiib darro ah markii uu horeeyay ee gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha ku xigeenka oo murashaxiisa ku xigeenkiisa ay meel soo raacaan oo taasi ah runtii nasiib darro weyn xildhibaan aan oran karo muxuu ahaa wadan iyo iyo maxay tahay xildhibaanada baarlamaanka intaba cod buu ka helay yacni waxa la weynaatay yacni xildhibaanka maxay tahay xaq buu leeyahay lagu soo dhaweeyay awdal laakiin labadii nin ee waaweynaa ee madaxda ahaa oo iyaguna isu daba yaacay iyadii ay tahay markii uu horeeyay ay booro misaa ku tagaan anagu waxaan ku tartamaynaa cashuurta dad ku tartamayno doonista iyo rabitaanka shacabkan ku tartamaynaa ciddii naga baxday waanu hambalyeynaynaa sida qoomiye macaayno cid kasta oo na soo dhaweysay ama soo gashay xisbigana waan soo dhaweynaynaa nasiib darro in ragga qaar oo damiirkoodii iyo dadnimadoodiiba iibsaday ay ka caayaan warbaahinta rag madaxa oo sharaf leh oo qiimo leh oo Axmed Jaambiir Suldaan ka mid yahay inay ka caayaan oo diiday lacag ama dhaqaale lagu baayacay qabyaaladna ku xoroobay oo aanay meel dheertigina dad xisbigoodii kale uun ay tageen sida dastuurku qorayo in haddana warbaahinta la soo taago dadka karaamadooda iyo sharaftooda ee iyagu ku xoroobay waxaa dad iyagu iibiyay damiirkoodii ay ku caayaan oo ay yidhaahdaan hebel baa loo adeegsadaa oo nasiib darro way taas.